taliska ciidanka booliska ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah uga qaaday inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro muddooyin ku dambeeyay dhaqan xumo ku faafinayay baraha bulshada isla markaana ku kacay falal ka hor imanaya diinta Islaamka. Faisal Xiisa, fayeenka ciidamada booliska Soomaaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada ilaalada wadooyinka, ayaa sharaxaad ka bixiyay arrinkani asagoo dhalinyarada uga digay inay ku kacaan falalka caynkaasi. Sidoo kale taliyuhu waxa uu intaas ku dareen ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa ay weli daba joogaan dhalinyaro iyaguna lug ku lahaa falkaasi isla markaana igal hor keenay doono waxa maanta isugu nimid halka in dadka u sheegno oo ka wacyi gelino arimo ugu midigu ah oo barihan lagu arkay Soomaaliland arintaas waxa weeye xalay oo bisho ahayd 3 bisho ahayd 24 bishii 3 2018 saacad goor ahayd 3 habeen oo waxa ciidanka booliska soo qabteen 2 ciidan kuwaas oo kala watay gurubyo kala wata waxay isku sameeyeen aftuub markay aftuubkaas sameeyaan waxay iska qabanayeen cajalado Facebook cajalado iska qabanayeen iyagoo gruuba gruubka kale uu ku leeyahay wari ahay balow cagaha dhunko cagaha iga dhunko cagaha ka dhunko falkaas waa fal waa fal ugu midig ah waa fal dambiil ciqaabeed aad iyo aad iyo aad u culus ciidanka booliisku way soo qabteen falkaas waxa ku dhaha waxa daba socota qabyaalad ammaanka way khalkhal culus kaliyeen ciidanka booliisku way soo qabteen way xiran yihiin insha allah waxa la horgelin doonaa maxkamadda iyo awood dowle waxa aftuubka ay sameeyeen waa fildim waa fildim bil ciqaabeed oo galeen soo qaba article 281 xalka ciqaabta oo talaan wala la isiga soo dalriyaad sidoo kale waxay galeen dambi ah inay ilaahay inay diinteena islaamka iyo nabigeena subaxa calayhi salaam inay aflagaado culus u geystaan oo weliba iska duubaan dubista ay dubeen iyaga kuma ekeen weli waxay geliyeen barihi bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya waa fal ugu ah oo aan weligeed yaalayn horey noqon dhici Soomaali waxaanu maqli kara maaha doonaa ciidanka booliiska labadaas dhinacna way arki doontaan waa xidhan yihiin waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awood dowle si dembiga ay galeen lagu qaado waxaanu bulshada ka waantay weynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan waxaanu kale u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa la soo qabto annagoo ku hadlaynaa afka taliya ciidanka booliiska waxaan bulshada Soomaaliland mar kasta uga wacgelinaynaa waar wixii faldambiyada ee aanu qabanno waa in laga waantoobaa nin walooba ubadka yarayna bal waxaa sameynaya qof bay aftuubayaan xoog bay ku aftuubayaan waa la istifsoon waa dib ciqaabeed ay weliba leeyahay hebel cagaa ka dhuko waxa loo dulqaadan kara maaha dhalinyarada waxaan leenahay war waxaasoo kale kasoo horjeesta iska ilaaliya Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.